dhacday laba miiro oo qaraxday. Labaduba mid walba wadadii shaagaheed oo la mari jiray xoogaa yar bay ka leexdeen oo meel yar gees ka mareen. Mid waxaa ku dhintay 8 qof oo bataash ahaa oo caruur ku jirtay, laba maqalwaa dhaawac meel, laakiin dhaawacyo dhinteen. Baabuurka iyo buug ahaa oo dad dhalinyaro ay wateen oo 3 qof saarnayn ah waxay ku dhaawac meel oo dhaawac baa gaaray. Dhagargalaha dasiisaba aan tabar lahayn waxa uu samaynayaa waa inuu ummadda siro, dadka argagixisada ayaa shabaabka. Laakiin kafool kafool dowladda Soomaaliya iyo galmudug iyo shacabka gobolka midigu iskaashanaya, cid walba maanta way ogtahay meesha ay geeyeen iyo meesha ay marayaan. Waxaan rajaynaynaa in mar dhow la gaaro xarar dheere oo laga sifeeyo gobolka midig, kadibna aan u jeesano galmudug inteeda kaa tadiin haydno insha allah. Waay marka gudoomiye, gudaha deegaanka Bacaadweyn miyay qaraxyadu ka dhaceen mase banaanka magaalada ayay ka dhaceen qaraxyadu? Gudaha kama dhicin, gudaha ciidamadii baa ku sugan, kama dhicin. Waa meel duur ah oo wadadu ay marto, laakiin wadooyin bay dadkan ka leexdeen, maa wadooyinka la maro oo ciidanku way sifaysan tahay, waana la baaray. Ciidamada meela baarka iyo ciidamada dowladda dadka hogaaminayana iyo janaal biixida iyo wasiirka amnigana uga mahadcelinaynaa shaqada ay noo qabteen. Waay marka tirada dhimatay mooyaane, tirada kale dhaawaca ah, dhaawacyada ay qabaan maxaa lagugu sheegay? Lugaar waxa ka gaareen wiil iyo gabar, lugaar waxa ka gaareen oo kabiibuudka wato dhalinyarada ahaa, laakiin tikasoo ka caafimaad qabaan, dhalinyarada ka soo socotana way caafimaad qabaan. Laakiin labaas qof baa lugaha ka jabay, waana fiican yihiin, waxaana loo qaaday magaalada Gaalkacyo. Maadaama ay soo bateen qaraxyada ka dhacaya deegaanada laga faramaroojiyey maleeshiyada argagixisada ah ee Al-Shabaab, maxaa idinkaga qorsheysan maadaama aad tihiin maamulka gobolka? Maamulka gobolka iyo ciidamada uu hogaaminayo jabaalka ee lugtu bixi dhammaanteen waxaa looga qorsheysan in si fiican looga tulxaan bixiyo titiinka ay bareenna aan shacabka ka ilaalino. Shacabkana waxaan uga digaynaa meel la baaray, meel aan ahayn aysan marin.